لكن waxaa la mid tahay nin dilay waayo dadka xabbada ku dhuftey iyo kan ciwaankiisa jabsaday iyo boqolaalkan qof ee ka daba sameystay ciwaanada markii ciwaan loo sameeyay ama ciwaankiisa cusub uu sameystay intaba xaggeena waa isaga mid السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Welcome back to my YouTube channel again فرحت أن لسوكو بكرنا ييتاينا المركلة كسهر مغدو جيدين آتك إي آتكو قروحت بضان ونقيمها بضان سولو هذا صاحبيال ما أنكم حربا أنا كهالو محا الله جب صدى أسد حاجيو أكون كيسا أن حقيقة أسد حاجيو ويلا لنيرا أه أو ولي بسي حق درا أه حبضا الله قولو فطي مقالة مركو أن وابد على تاس وقدرت إلى هاي ويد عضي لكن إن ويل اللي سيد دبت تاجنا ده هو مركز حدنا اللي سي عريامي والله هو واحد اللي جمر وجوده ما أكوني كلا الله جب سد اللي هو مركز أسد حاجيو أكون كيس اللي جب صنايع كوني بدنا عجرا ما حد أسد حاجيو أكون كيس الله جب صدي ما حد سك فائدة هدي أجب ستيد أسد أنا قلت أنا عجع الحدي هذا كون كيس جب صدي سجى ما عاد ندلي لكن وحلمت هاي ندلي ويا ضد كف حبده كله فطي يو كان عوان كيس جب صدي iy boqolaalkan qof ee ka daba sameystay ciwaanada markii ciwaan loo sameeyay ama ciwaankiisa cusub uu sameystay intaba xaggeena waa isaga mid maxaa yeelay intaba waxay diidan yihiin inuu noolaado horumar inuu gaaray diidan yihiin brada waxa la hadlayaa kuwa hadda nool ee soo taagan ciwaanada ka daba furta khaasatan si gooni ula hadlaya fadlan inta sharaf ay jirto ka saar ciwaanadaas magacyada ka bedesha hadda waxaad ku heli kartaa noo subscribe waad ku heshaan walaalkeen hormarkiisa hor istaaginay ka saar ciwaanka ka saar meesha la taagantiin awso noqdo marka in xagga jibsasada arintan way jirtaa ani prank sameeyay asad waa ku jiray laakiin iga ma uusan qaban mobile-ka oo yaana dadka aan wacay ku jiray wuxuu ahaay arintaas la isoo diriyay si noo marka siyaasiga gacanta iga dhacday aan maanta qadartay way dhacday laakiin waxa aaminsanahay hadii maalinta prankii uu yaana asad qayb ka noqolahay ama soo telefoonku uu qabalahay tan inuu ka digtoonaa lahay laakiin way dhacday laakiin arintan waa arin weerar badan oo lagu haayo youtuberada dhan aniga marar badan la isku keydiyay xal ugu dambeeyay waa la isku keydiyay instagramkii waa soo geliyay sawir tag soo qaad waa arkteen marka arintaas waa arin weerar dadka lagu haayo kaliya hadii ay yaas taabatid waa ku dhacaysa shabaqa asad waa arkay isaga dhahayo waa ka niyad jabay inaan youtube na furto inaan soo galo youtube baraad waxba hadii jibin waxa gadmay dadku ay jecel yihiin subscribe-kii u saareen qofka la jecel yahay waa adiga annagoo dhanaan garbahaaga taagan maanta waxaa haystaa garba ku duushid wax walba isku ka dayo kuma noqonaayo adigeen dadku jecel yihiin adigaana garbahaaga taaganahay qof kasta oo maanta youtube-ka ama daawado ama youtuber ah wax un soo geliyo ama kan daawado intaba maanta garabkaaga taagan yihiin waxba dad xasidnimada ku baqbaqday oo yacni xasidnimada ka tan badatay hadalkooda waxba aysan ku dhibin ficilkooda waxba aysan ku dhibin anaga garbahaagan taaganahay mar walba horeyna u soco waxbana ha isdhiibin insha allah waxaan ku rajaynaa subscriberska ah haysatay iyo taageeradii aad laheyd mid ka badan inaad heli doonto maalmo gudahood waan cabdahay maxaa yeelay hadda saacado yar oo kooban gudahood channelkaaga almost wuxuu ku socdaa 30,000 oo subscribers ah idinkana waxaa idinka baahnaa maanta saaxiibyaal dadka i daawanaya channelkayga ku xiran inaad asad sida ugu dhaqsiyaha badana u gaarsiisaan 10,000 waa inuu yacna intaan la gaarin sanadka cusub waa inuu asad 10,000 kor u dhaafaa aad iyo aada u mahadsantihiin walaalkeena ha la caawiyo maanta wuxuu u baahan yahay inaan caawino asad oo yacna garabkiisa aan istaagno mar walba garabkiisa waan taagnayni laakiin qofka wuxuu si khaasa kuugu baahan yahay markii arrin haysato marka yacna arrin ku adag ay haysato markaas waa garab istaagtid qofkaas wiiliga kuma hilmaamo marka idinka waxaa idinka baahnaa inaad asad channelkiisa u subscribe garaysaan hoos linkiga waa idin soo dhigayaa commentiga ugu horeyana biina ku qabanaya insha allah marka asad channelkiisa subscribe ha la saaro please and please aad iyo aada u mahadsantihiin asad adigana waxaan ku leenahay waan ku jecelnahay dhammaanteenno youtuber kasta ahaado taageer walbuu leh ahaado qof walba oo soomaaliya maanta garabkaagu taagan yahay hor u socod baraadarkayga horumar wacan ayaan ku rajaynaa dadka xaasidiintahow mar walba isku day inaad youtuberada jabsataan idinka qofkii idin fahansan uu idinka hortegaya laakiin waxaan waa shabaqay daadiyeen yacna maanta waxaa lagu dayaa shucaab aa lagu dayaa amiira lagu dayaa ck aa lagu dayaa licata lagu dayaa yacno intaas way arkeen marka inay ignore ku hayna diidaan
markii dambe asad ay ku deeyeen asad markuu wax u fududay waxay tahay arrimahan ay li isticmaalay sidoo sheegay oo yaacna wax u soo gelin jiray markii isagu u maleeyay marka shabaqan shabaq daadsan oo youtuberada lagu tijaabina tan haddii ay dhacday waa ka gudbayna anaga garbahaagan taagannahay qof walba youtuberna garbahaagu taagan yahay horumar wacan aan ku leeyahay 2020kana insha allah waxaan ku rajaynayaa inaad 200 ilaa 300 kun subscriber aad gaartid waana gaari doontaa insha allah hadalka meel ku qoro waa mahadsantihiin asad hal caawiyo channelka subscribe ha loo saaro muuqaal walbo asad channelkiisii dhibtiisa looga hadlaana fadlan share garee si ay dad badan u gaaraan asadna oo dad badan ugu soo biro channelkiisa waad mahadsantihiin thank you so much see you next muuqaal